deqrashin aya la gaarsiiyay qoysaska soo barakacay dagaal beeleedyo dhawaan ka dhacay deegaanka Dharkeyn Geenyo ee gobolka Sool waxaana deeqdani soo ururiyay dhalinyaro iskoodi soo xilqaantay oo culimadooyinka magaalada Buuhoole oo yana ka soo ururiyay masaajidda waaweyn ee deegaankani waxaana deeqdani maanta la gaarsiiyay deegaanada Balicad Gadeer iyo Xirxid oo ay ku soo barakaceen qoysaskii ka soo qaxay dagaaladii dhawaan ka dhacay deegaanka Dharkeyn Geenyo gudi dhalinyaro oo loo xilsaaray qaybinta deeqdani ayaa waxay sheegeen in deeqda ay u direen deegaanada Ducmo iyo Shiniile la soo celiyay sababo amni dartood waxaana ugu horeyn halkaasi si wadajir uga hadlay Cabdulle Axmed Rawte iyo Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud. Deeqdii shalaytaanu qaadnay waxaan ku qaadnay laba gaadi, labadii gaadi markaanu meesha ku geynay waxyaalo badan oo noo soo aragnay. Dhinacan haddii la haydno waxaan ugu talagalnay deeqdaasna 200 oo qoys inay kaafido. Waxaan ka koobnayd itemyada la quuto kuwa ugu fiican sida sonkorta, bariiska, saliidda, baastada, daqiiqda iyo sharaab iyo timir. Intaasay ka koobnayd labadii gaadi waxaan ku kala qaybinay jidka gaadi waxaan u dirnay xaggan meesha loo yaqaano Dhumay iyo Shiniile iyo xagga Ducmo gaadhiga kalena waxaan u dirnay xaggan Balicad inuu ka sii qaybiyo iyo meesha loo yaqaano Gadeer iyo Xidxid. Ilaahay mahadiyo haga gaadhay xaggan waqooyi si wacan bay noogu soo fashay hawshii waanu ka soo qaybinay wax dhibana kale maanaan kulmin aad baa naloo soo dhoweeyey. Dhinacii kale haddii aan gudo iyada aan gaadhiga u dirnay waa inoo suurtageli weyday. Markii aynoo suurtageli weyday gaadhigii isagoo tabtiisiya baanu soo ceshanay, xidhiidh waa la sameynay, xagga odayaasha iyo nin kale meel badan baan kala xidhinay xagga Shiniile iyo meesha loo yaqaano Dhumay iyo Ducmo. Marka waa inoo suurtageli weyday xagga sababa amni awgood raashinkii gaadhiga xagga u dirnay sidiisii baanu soo celinay iyadaan shirkad laga saarin. Waana kan hadda u jeediin gadaasheeda yaalla isla Buuhoole aanu ku celinay. Halkaas baanu ku haynaynaa inta haddii Ilaahay idmo aynu ka helayno cid hawshaas naga fala qaada ama naga qabata oo xagga aan ugu talagalay ah. Waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Buuhoole, waxaanuna aanu ku soconnay dadkii halkaa dhibaatadu ay ku gaadhay ee ka barakacay guryahoodii ayaanu u soconnay mucaawino yar oo aanu uga soo qaadnay walaalahood reer Buuhoole. Insha allahu tacaala sida aynu ognahay deegaanadii dadkii ka barakacay deegaano fara badan oo ballaadhan bay tageen. Deegaanada laba aag baanu u qaybinay. Aag dhinaca koonfureeda iyo aagga dhinaca waqooyi wixii ka kala maray labada magaalooyinkii laga qaxay. Insha allahu tacaala labadan gaadhi aad arkaysaan si siman oo miisaaman baanu usoo raray annaga oo horeyna usoo maray deegaanada oo wax ku qorsheynay. Insha allahu tacaala labadan gaadhina wuxuu u tegi doonaa dhinaca koonfureed, gaariga kalena wuxuu mari doonaa dhinaca waqooyiga dadka jooga. Waxaan kaliya ku dari lahaa dadkan aad arkaysaan waa ururadii bulshada rayidka ahaa, waa dhalinyaradii gobolka Cayn iyo maamooyinkoodii. Inta badan dadku waxay lahaayeen hay-ad baad waxaan wada barnaamijyada ugu faraha badan ee nala weydiinayna hay-ad buu ahaa. Annagu hay-ad waan ka madax bannaanahay. Sidoo kale barnaamij aad afka loogu hayo oo ah siyaasad aad iyo aad ka waxaan u caddaynaya inaanu ka madax bannaanahay totalisba siyaasadaha gobolka Cayn ka jira noocay doonaan ba aadane. Oo barnaamijkaygu uu ahaa contribution keliya, waxa aanu soo ururinayna uu ahaa hebel oo maxaad noogu daraysaa taas baryo. Waxaan intaa ku darayaa nabaddu waa shay qaaliya. Dee labada qoys waa laba qoys oo dhaliya ah, waa laba markooda horena wada dhashay marka dambena dhaliya ah. Ma garanayo ilaa iyo hadda waxa dadkii ku dhacay islaamka ahaa ee dadka dhexgeli jiray hadday simada tahay, hadday cuqaasho tahay, cid kastoo caqli saliima haysa hadday tahay. Annagu waxaanu u aragnaa inaa wixii kale hadda dhex taagan wax afuufaya dabkooda mooyaane inayna wax kale ka shaqaynin. Sawadadooda oo deeqdani raashinka ahayd ayaa waxaa loo qaybiyey 200 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii ka soo qaxay dagaal beeleedyada dhawaan ka dhacay deegaanka Dharkeyn Geenyo ee gobolka Sool. Waxaa inoo qoysaskani si weyn ugu mahadceliyeen dhalinyaradii iyagoo deeqdani gaarsiiyey wasaadaha.